guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa ku baaqay shir degdeg ah si xal waarta looga gaaro ismariwaaga ka taagan hirgelinta hannaanka doorashada dalka. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta warkan haya. War saxaafadeed ee soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee hirgelinta doorashooyinka dalka 2022 ayaa waxay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ay waxayna ku baaqeen in shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraalka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in shirka uu aad muhiim ugu yahay xaaladda dalka isla markaana loo gudbi karo jahwareerka siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka waa ismariwaaga weli ka taagan doorashada dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu sidoo kale uu soo dhaweeyey heshiiskii dhowaan ee magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta dalka kaa oo lagu hakiyey banaanbaxyadii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga xaliyey xubnaha musharaxiinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya rasaastii ay ku fureen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaranka ee dalka inay degdeg isku yimaadaan shir si loo xaliyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020. Guddigu waxa uu kale uu soo dhaweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midowga musharaxiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddiga uu ku boorinayaa inay sii wadaan dadaalada la isugu soo dhaweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay ugu qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Guddiga isagoo eegaya xaaladda dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladaha, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ah cidda ay ka go'do talada doorashada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada 17-kii bishii Sebtembar 2020. Guddiga waxa uu kale ugu baaqayaa dhammaanba dhinacyada in ay ku dadaalaan qayb ay ka qaataan isu dhowaanshaha dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxaynta iyo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-kii bishii Februari 2022. Sidoo kale wuxuu guddigu ugu mahadcelinayaa dadaalada xooggan ee beesha caalamka ay kala qayb qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya sidii xal waar loo gaari lahaa ismariwaaga dhanka siyaasadda, isla markaana ay qaateen doorkii lagu baahnaa. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xalka keliya ee marxaladda xasaasiga lagu gudbi karo ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddiga uu diyaariyey dhammaanba habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa una diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaran 17-kii bishii 9-aad ee Februari 2020 ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay. Waxyaabaha caqabadaha ku noqday doorashooyinka 2022 ayaa waxaa ka mid ah magacaabista guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay ka hor yimaadeen midowga musharaxiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona dhowr kulan ay wada yeesheen madaxda dowladda dhexe, maamul goboleed iyo gobolka Banaadir laysku mari waayey arrinta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la sheegay inay ku badan yihiin shaqaalaha dowladda, hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno aad ugu dhow madaxda dowladda, iyagoona la sheegay in aan lagu aamini karin doorashada dalka maadaama ay ka mid yihiin xubnaha aadka ugu dhow madaxda dowladda, waxaana lagu baaqay in la bedelo guddigaas isla markaana lasoo magacaabo guddi loo dhan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo dheer ah la leh midowga murashaxiinta mucaaradka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in maanta Isniin ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula qaato midowga murashaxiinta dalka ee u hanqaltaagaya kursiga haatan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankan ayaa sida la sheegay waxa uu daba socdaa kulan dhowaan uu la qaatay ee heshiiska wada gaareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiinta dalkii madaxweynayaasha galmudug Hiir Shabeelle, kaasoo lagu dejiyey xaaladda magaalada Muqdisho.
warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kulankan looga hadli doono kaalinta ay midowga murashixiinta ku yeelan doonaan wadahadallada la xiriira arrimaha hirgelinta hannaanka doorashada ku saabsan dhammaystirka iyo weliba dhaqdhaqaajinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulankan lagu samayn doono laba guddi oo labada dhinac kagala socda, kuwaasoo lagu gudbi karo xaqiiqraadinta dhacdadii 19-kii Febraayo ee guddigan la qorsheynayo in dibadbaxay ku dhawaaqaan midowga musharaxiinta u hanqaltaagayo xilka doorashada dalka. Cabdiraxmaan Daqare oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhaweeyey kulankan ay wada qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo weliba midooga murashixiinta u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka, isagoona ku booriyey in mar kale heshiis ay wada gaari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba midooga murashixiinta Soomaaliya. Waan soo dhaweynayaa waqti wadanku weyn doorasho aado sitaa ay u dhacdana heshiiskii in la ballaariyo oo prime ministerku uu mar kale la hadlo sharaxiinta kana codsado inay kala qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynaha Puntland ee Jubbaland. Saasaa la filayaa. Haddii ay musharaxiintu go-aan ka qaataana waa arrin sahala oo isfikir hadday prime ministerka iyo noqdaan musharaxiinta, waxaa laga yaabaa in dan iyo madowo markaasay tahay iyagana soo dhawaadaan. Marka saasaan u malaynayaa prime ministerku inuu kala hadli doono kulanka labaad ee musharaxiinta. Heshiiskii hore ee midooba musharaxiinta iyo prime ministerka uu bilow in hadda dee wejigii labaad laga dhigo hadlo waa meesha ku jirta. Ataloo muhima haddee in wadanku muhiimadu waa in doorasho la galo. Doorashadii musharaxiintu waxay noqon karaan musharaxiin markii ay doorasho la gelihayo oo madaxweyne u tartamayaan oo midkood madaxweyne noqonayaan. Taana waxaa ka horeysa in baarlamaan la helo soo sula, ee baarlamaan in la helo wax doorta oo gobolada baarlamaanka laga soo sula. Marka wejiga labaad inay sidaa ku haboon tahay umalaynayaa, si taa loo gaaro markaas waa in ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta oo wada socda ay u yeeraan labada madaxweyne goboleed hadda diidan inay maataqaana qayb ka noqdaan hawsha hadda xamarka socota ee musaalaxada. Cabdiraxmaan Daqare oo hadalkiisa sii wato ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowga murashixiinta dalka ee u tartamaya kursiga haatan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay ku booriyey in labada maamul ay looga kala arimay Garoowe iyo Kismaayo ay u yeeraan shirka si xal waarta looga gaaro hirgelinta hannaanka doorashada ee dalka. Walaa hadda dee wuxuu waa laba qaybood, haddii dowladda dhexe iyo musharaxiinta isfahmaan oo prime ministerku iyo isfahmaan midooda musharaxiinta caqabadihii way soo yaraanayaan. Marka waxaa dhimanaanaya labada maamul goboleed. Labada maamul goboleedna waxaan u maleynayaa xukuumadda oo horka ay ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta waxay isku raacaan inay ku qasban yihiin, because dadka Soomaaliyeed waa kala badan yihiin. Dowladda dhexe ilaa hadda dhowr gobol bay maamushaa sida Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed. Marka haddii kusoo biiraan midooda musharaxiinta marka waa majority bay noqonayaan, way adkaanaysaa marka inay laba gobol gooni u istaagaan. Labada gobol laftoodu waxaa loo baahan yahay in si wada hadal xal ah oo dhab oo lillaahi ah lala galo oo tabashadooda la xaliyo sida loo xaliyay midooda musharaxiinta. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaaliya inay doorasho gasho, baarlamaan la soo xulo, dowlada laga soo xulo, kadibna la tartamo oo qofkii Ilaahay maartay waxaaf ugu daray madaxweyne ama xildhibaan ama inuu wax soo noqdo. Si kastaba hadalka Cabdiraxmaan Daqare ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ay heshiis horudhac ay gaareen midooda murashixiinta dalka iyo weliba Maxamed Xuseen Roble ra-iisul wasaaraha dalka. Beesha caalamka dhankooda ayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble way ka dalbadeen inuu qaato doorkiisa ku aadan wadahadallada mucaaradka ee hirgelinta hannaanka doorasho ee dalka si doorasho Soomaaliya ay ugu dhacdo. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldareystay inay wax ka qabtaan abaaraha baahsan ee ku dhuftay deegaanno ku xiran degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena abaaro baahsan ayaa mar kale laga soo sheegayaa deegaanno ka tirsan gobolka Gedo, waa gobolka Gedo iyo caruur da'doodu yar tahay oo ku geeriyootay abaarahaasi. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkan haya. Waxaa deegaano dhowr ah hoostaga gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland muddooyinkanba waxaa ka taagnaa xaalada abaaro baahsan oo la sheegay inay ka taagan tahay deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi Gedo, waxaana isla markaa la sheegayaa in dadka iyo xooluhuba ay wajahayaan xaalad aad u adag. Biyala'aan iyo cunno yari baahsan ayaana laga soo warinayaa deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi Gedo. Waxaa la soo sheegayaa in deegaanada qaar ee gobolkaasi ay xaaladdu marayso in halkii fusto ee biyo ah la kala siisanayo $10 sabab la xiriira ceelasha biyaha ah ee ku yaala deegaanada qaar
oo biyuhu ka dhamaaday isla markaana biyaha lagu keeno wabiga Jubba oo aan u dhawayn. Dhowr mar ay mas'uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi iyo shacabku ba baaqyo gurmad waxay u direen dawladda federaalka iyo cid walba oo ay gurmad ka helayaan taasi oo hadda u muuqato mid aan looga jawaabin. Degmooyin waa degmooyinka ugu daran ee xaaladani ka jira waa xaaladani ka jiraan waxaa ka mid ah degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo taas oo deegaana qaar ee hoostaga laga soo sheegayo biyo la'aan aad u baahsan iyo cunno yari. Gobolka waa gobolka Gedo deegaanada ay sida weyn u saameysay abaartani waxaa ka mid ah deegaanada Faaf Xudun, Grilley, Daru Salaam, Dhamaso iyo Baab Xalim iyo deegaano kale oo dhowr ah. Shacabka ku nool deegaanadani ayaa iyagu waxay wajahayaan dhibaatada ugu daran ee biyo la'aanta iyo cunno yarida. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay warqabadka idaacadda Siinba ayaa waxa uu sheegay in deegaanadani ay hadda yihiin kuwa ugu daran ee ay ka taagan tahay abaarta. Waxa uu sheegay in biyo la'aan baahsan laga dareemayo deegaanadaasi isla markaa waxa uu noo sheegay inaysan jirin cid weli wax soo gaarsay deegaanadaasi ay saameysay abaarta. Deegaanka Ceelwaaq in abaar baahsan ay ku jirto deegaanka Soomaaliya ay la qabto gaar ahaan gobolka Gedo aad bay ugu sii daran tahay. Degmada Fiicooyin aad joogana ay ugu sii daran tahay dhulka waa dhul waxaa layidhaahdaa caldheer balya oo cerasheeda biyaha laga cabo waxa weye waa caalada dheer oo dee 40 bac marka xilliyii roobka idin jiray aan deen oo muddo laga saraan roobka aan dhulka kuma deen saa dartee weyii laga cabayo dee waraha ceelka lagu makaasanayay ayaaba ka go-ayay deegaan barka lacday hadda goorna meel oo u dhexaysa Buushaar iyo nigaar meel yar laba xoo waxaa la sugayaa transport ugu soo gaartay inay caruur yar ay ku dhinteen marka sidaa weeye abaarta waa deegaan district profile intay ka kooban tahay deegaankan Ceelwaaq abaarta way saameysay waxaana ugu daran abaarta dee dhul oo qallalan wayo daray oo biiraan aad aad ugu baahsan tahay wara roob biyo geliya lagu noolaa inta badan marka ceelashu aniga waxaan ahay 2 iyo 2 ay ahayn oo laga cabbi jiray aniga marka biir qoon oo wada xoolaha wada ku dhimanayaan xilli maadaama muddo fog oo fog ugu dambeysay marka waxa weeye baa mesela aan ka soo qaado aalasha baa mid mid soo tilmaamo waa xawid Buushaar iyo Fafxaluun iyo Baceel iyo magaalada Galley iyo Daru Salaam iyo Ashtuun iyo dhulkaas sidaas weeye haddaan dhanka kale uga yeelo lixda waxa weeye Dhaso iyo Warxoor iyo maxaankooda baaba xaliimo in kulin iyo waxaweynastarii dhulkaas weyn abaartaas aadka aad u saameyso dihalaskiira dhulkaas dihalaskiirada marka wabi ma maro dhibaatada markay taalay ayaa dhulkaas ka jirto ilaa markay dowladdiin anagu waan qayrinay qayrinay waa dowladda ka joogay dowladda Soomaaliya Soomaaliya ka dalinayo farada banaa oo iskaytada wiil dowlad ma joogto dhexlaala qabato maan arag. Deegaanada hoostaga gobolkaasi Gedo ay saameysay abaarta ayaa iyagu shacabka iyo mas'uuliyiinta waxay dhowr jeer dowladda iyo hay'adaha gargaarka waxay ka dalbadeen in ay xaaladda deegaanadaasi laga soo gaaro intaysan dadka u laan abaarta balse waxaa muuqata in dowladda iyo hay'aduhuba aysan wali ku baraarugsanayn xaaladda deegaanadaasi ay saameysay abaarta. Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ciidamo hor leh u soo direyso gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Abdirahmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinaya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo howlgab ah oo hore Soomaaliya loogu soo diray balse dalkooda dib ugu soo laabtay mar kale Soomaaliya dib ugu soo celinayso si ay ugu mid noqdaan howlgalka midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Uganda ayaa shaacisay in ciidamadan oo ahaa kuwa ka haray ciidamo ee hore ugu soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007 ay haatan ay doonayso in mar kale ay Soomaaliya u soo dirto. Tirada ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay 1000 askari waxaana da'dooda lagu sheegay inay ka badan tahay 50 sano waxaana Soomaaliya u maanayaan sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen howlgallada loogu soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan qaybta 31 ee ciidamada difaaca Uganda ayaa waxaa la sheegay in lagu waday in Soomaaliya ay soo gaaraan bishii Abriil ee sanadkii 2020 ayna soo dhaafnay balse uu dibdhac ku yimid sabab la xiriira caabuqa coronavirus oo 2019 dabyaaqadeeda saameyn badan dunida ku yeeshay islamarkaana uu kala xirmay duulimaadadii waddamada caalamka.
afyeen u hadlay dowladda Uganda oo lagu magacaabo Yusuf Bilal Katamba ayaa sheegay in ay ciidamadan ay bedeli doonaan ciidamada shaqadooda dhameystay muddo hal sano ku sugnaa Soomaaliya isla markaana dib ugu laaban doona dalkaasi Uganda. Waxa uu afyeenka u sheegay in ciidamadan ay muddo 4 bil ah ay qaadan doonaan toobar kadibna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagu soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxay ka mid tahay dowladaha ciidamada ugu badan ee ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidankeeda la sheegaa inay gaarayaan 6,000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo inta badan fuliya howlgallada lagu soo horjeeda Al-Shabaab. Ciidamadan loo soo diraya gudaha Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan xilli AMISOM ciidamada ka jooga Soomaaliya ay haatan ay isku diyaarinayaan sidii ay qayb ay kaga noqon lahaayeen sugidda amniga goobaha doorashooyinka dalka, iyadoona AMISOM xilliyada kala guurka inta badan ay ka qayb qaadato sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacaan. Waxaana AMISOM ay haatan ay wadaa qorshe ciidamadeeda ay inta badan ay dib ugu soo celinaysa magaalada Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka iyagoo oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin amurtaasi ku saabsan waxaa haya wariyaheena Zakariya Xasan Cagadaab. Magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal Odawa Yuusuf Raagi. Wafdiga uu hoggaaminayo taliyaha ayaana lagu soo dhaweeyay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dalka iyo wafdiga uu hoggaaminayo markay gaareen magaalada Baladweyne ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne ee Waas Khalif ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada AMISOM Diamond Geya iyo waliba saraakiil qaybta 27 ee ciidamada AMISOM iyagoona iyo waliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baladweyne waxaa lagu wadaa inuu la kulmo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed. Sidoo kale taliyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxa uu booqasho ku tagi doonaa xeryaha ciidamada dowladda qaybtooda 27 si ugu kurgalo xaaladda ciidamada ku sugan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena taliyaha ayaa ciidamada qaybta 27 ee ku sugan xeryaha magaalada Baladweyne kala hadli doona dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka, kuwaasoo lagu xaqiijinayo guud ahaan ammaanka guud ee magaalada Baladweyne. Taliyaha ayaana la filayaan ciidamada uu ku soo booqan doono xeryahooda isla markaana uu kala hadli doono arrimaha ammaanka ee magaalada Baladweyne. Odawa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa marar sii horreysay sidaan oo kale booqasho ku tagay qaar ka mid ah saldhigyo iyo xerooyin ciidamada xoogga dalka ee kaga sugan yihiin deegaanada gobollada Gado iyo weliba Shabeellada Hoose. Isku soo wada duwa guud ahaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Baladweyne, ayaa muddooyinkii u dambeysay wajahaysay aragtiyo isdiidan, kuwaasoo ugu kala imaanayay xubnaha la baxay xaqudirirka ee ku hoggaaminaya jeneraal Xuud. waxaana la filayaa in xal waara laga gaari doono. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka ayaa tacsi u diray shacabkii Soomaaliyeed ee ku nafaayay xanuunka safmarka ee COVID-19 xilli shacabka Soomaaliyeed laga dalbaday inay qaataan talooyinka caafimaad ee la siiyo, iyadoo cudurka halista ee COVID-19 uu dalal ay Soomaaliya ka mid tahay saameyn baan ku yeeshay. ayaa walaa xoogan waxaa laga muujinayaa dowladda Soomaaliyana ay ka deerinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu horeen tacsi tiraanyala u diray dadkii ku nafaayay xanuunka safmarka ee COVID-19 oo ku sheegay in bil gudaheed ay Soomaaliya ka baxeen dad magac iyo maamuus ku leh, wuxuuna dadka haatan buka ee la xanuunsan xanuunkan la uga baryay inuu caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed tacsi aan u diro dhammaan meel kastay joogaan, tacsida oo ku saabsan dadkii cudurkan dilaaga COVID-19 kumidaha uu naga dilay, dad aad u qiimo badan oo runtii hebel iyo heblaayo minaha laguma soo koobi karo. haddii aad baraha bulshada aad eegtaan ama aad raadiyaasha ama TV-yada aad daawataan, waxaad arkaysaa in cudurkanu dhibka ummadda ku hayo. subaxii markaad furto ilaa 56 qof oo minaha aad garanayso in dilay, maxaa marka waxaad dareemaysaa in guri kasta uu taabtay. marka waxaan leeyahay un anigaygan hadda in la hadlayo Cabdi Shira oo baarlamaankan guddigana caafimaadka ayaa minaha ku jira, dabiir caafimaadna waan ahaa oo shaqadeedii ahayd cudurka koronaha. waxaa uu igu dhacay
dalka iyo jirabka iyo saxariirta iyo rafaadka uu marayo mararka qaar baa waxaa leedahay ilaahay uu labada daarood inaa sii keer leh ciidda marbaad naftaba haddaadan islaan ahayn aadna haysaa marka diinta unbaa isa naalinaysa mooyaan xanuunka uu leeyahay lagama soo koobi karo marka anoo ka duulaya marka aqoonta aanu leeyahay iyo dhibka inaha dhugmar baan ahay xildhibaan cabdi shire oo sii hadlaya ayaa waxa uu dowladda soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ku booriyey inay la tacaalaan dadka qaba xanuunka covid 19 isagoona u dambeyna shacabka soomaaliyeed fariin hawada u mariyey wuxuuna ka dalbaday inay qaataan talooyinka caafimaad ee la siiyo si uu u yaraado faafitaanka xanuunka covid 19 waxaan ummadda soomaaliyeed walaalahay aan ku wacdinayaa kulala talinayaa in waanada dhakhaatiirta ay qaataan intaa ayaa ugu filan inuu minaha cashar ku qaato tallaabooyinka minaha inuu sameeyo afka inuu xirto dadka ka fogaado faraha dhaqdo uusan kugu ficin xusulka minaha gacanta minaha afka ku daboosho marka intii raadiyuhu lankaga sheegayay sii baad ka dhegaysteen ama warbaahinta kale inaad samaysaan waa udur dilaa waa haddana waxaad garanaysaan waa loo kala sii nugul yahay oo dadka waaweyn buu minaha u daran yahay waxaad arkaysaan dadka ilaa contact ilaa 78 u dhexeeya marka waxaan leeyahay walaalayaal waa xusay waa cudurka dilaaga marka taxadar hala soo ayaan leeyahay waxaan dowladda iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan iyaguna tabardara iska jirta waa dal dunida saddexaad oo haddana kasoo kabanaya dagaalo sokeeyo adigu soddonkii sano ugu dambeeyey dowlad fiadayna dowlad la-aan ahaa oo sibir war ayaan nahay kasoo kabanaya marka caafimaadka nagana waad garanaysaa inuu midaad aragteen si culays aan loo saarin isbitaalka martini oo iradaha yaalla waxaan dhihi lahaa uun taxadar la sameeya kahortagu daaweynta ayuu ka wanaagsan yahay cudurka kan haddii qof guriga kula degan aad ku aragtaan isku dayo in guriga lagu takooro oo banaanka qolka loo dhigo isaguna dadku iska dhowro hadalka xildhibaan cabdi shire ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo soomaaliya toddobaadeedii lasoo dhaafay aada u sii kordhayay kiisaska xanuunka cudurka covid 19 ama coronavirus waxaana muqdisho iyo todoba gobollada dalka u geeriyo dad badan iyadoona kiisas ilaa hadda wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in la diiwaangeliyey dadka ay gaarayaan 7,257 ruux faafahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar isdaba jooga oo lagu qaaday fariisimo ciidamada kenya ay ku leeyihiin gobolka jubbada hoose xubno ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab ayaa waxaa la soo sheegayaa in weerar xooggan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada kenya oo ka tirsan kuwa amisom ay ku leeyihiin deegaanada kudhaayi weliba cabdila birole oo ka wada tirsan gobolka jubbada hoose ee maamulka jubbaland dagaalkan oo la sheegay in u geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la soo sheegayaa in dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada kenya iyo weliba dagaalyahanada al-shabaab waxaana halkaasi laga helayaa faahfaahinno dheeraada oo ku duugan dagaalkaasi ka dhacay deegaanada kudha iyo weliba cabdila birole oo ka wada tirsan gobolka jubbada hoose dad goobjoogayaalah saraakiil ciidan oo aan la xiriinay ayaa inoo sheegay inay maqlayeen rabaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamay sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiica oo isweydaarsadeen dhinacyada dagaalamay balse aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ee waa kasoo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay